qofka xafladda dhamaantiin waa salaamatiin. Salaanka bacdi horta barnaamijkeena waa bilaaban doonaa caawo. Waa sanadkii labaad ee koobkan aan sameyno ee ah International Spring Cup. Waa sanad guuridii labaad oo aan ugu magac darnay. Dad badan baa waxay maqleen kooxda Elman naadiga heerka koowaad ee ka dhiil hadda Muqdisho, waagii hore ma jirin oo loo bixiyay Elman. Elman dadku way maqleen, bal xoogaa yar aan idin xusuusiyo. Ninkii Elman aasaasay, Allaahu naxariisto, wuu dhintay. Koobkaana sanadkaas ugu magac darnay. Reasonka ama sababta ugu magac darnayna waxay ahayd xilligii aada loola yaabo oo Soomaalidu hub isu wadatay oo dadka qabiil qabiil isu leenayeen, ayuu wuxuu go'aansaday inuu fikraddan keeno qoriga dhig qalinka qaado. Marka qoriga dhig qalinka qaado waxay keentay faa'iido badan. Hadda Soomaalidu waxa umalaysaa inay qoriga dhigi rabto ay hadda qalinka qaadanayso 30 sano ka bacdi. Horta wax lagu farxo ay mar walba meeshay taagnayd. Elman ayaa sanadka koobka ugu magac darnay. Dhammaan qof walba oo maaratay naga daawan doono Soomaali National TV iyo Universal iyo idaacadaha dhammaantoodna waad ku arki doontaan barnaamijka sanadkan. Waxaan ugu magac darnay Elman, Allah naxariisto, ilaahay jannada iyo firdowsa ka waraabiyo. Waa wax aada u muhiim ah in la soo xusuusiyo qof walba. Caawo halkan horta waxaan kaloo isugu imaanay qorituurkii. Qorituurkii maasha Allah waa sanadkii labaad oo aan sameyno. Laas yar waxaan ku bilownay 16 tiim dhalinyarada koobkooda. Sanadka way ka badan tahay, waa 20 tiim, waa 4 meelood oo mishane. Marka taasna waa iska hordhac. Waxaan kaloo marka hadda u gudagelaynaa barnaamijkeena inaan galno ee halkan aan waxaan ugu yeeri doonaa inaan mar walba wax walba oo dadka bini islaamka ee haddii meel isugu yimaadaan waxaa loogu talagalay inay isoo xusuusiyaan ilaahay subxaana wa tacaala. Haddana inta waxaa ugu yeeray Cali. Cali, kusoo dhawaa mikrofoonka. Waalaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wada salaamintiin dadka qiyaarta meesha iskugu timid xafladdan qoratuurka ah. Marka ninkaana dhammeeyey inta yareedo liga sheegi lahay sportiska sidiisaba waa wax oo dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo wax walba anfaca. Marka waxaan isleenahay in maarata dhalinyarada ay si fiican ula minaha si fiican inay u wada shaqaystaan oo u wada dheelaan oo dadka micnaha sportiga waa wax la isku jeclaado. Ana hadda dadka aan aqaano waxay u badan yihiin dad sports aan ku bartay. Marka waa shay fiican oo la isku barto oo iska dhexgalka la sheegayo isbarashada waxay ka timaadaa sportiga. Waqtigeena annaga waqti hore iska ahay, marka dadka aan baranana dad sportsi ahay. Hadda inta aan naga soo horjeeda qof aan aqaano ma leh, maanta waa la aqoonaya, aniga waa aqoonsanaya in sports yihiin. Marka waxaan dhihi lahay hala dadaalo, hala isbarto, si fiican la isku barto. Dhalinyarada inta badan wax cayaar waa dhalinyarada. Aniga hadda anoo oday ah ayaan banooni jeclahay, aan rabaa inaan dheelo dhalinyarada la dheelo. Marka lagama duqoobo banooniga. Marka waxaan dhihi lahay waxaan kaloo cawada aan jeclahay inaan meeshaan ka iraahdo macalimiinta sida Maxan Faarax, ninkii la yiraahdo Gaduudow, raggaas inaan u mahad celiyo iyo Cabdifitaax iyo ragga micnaha dhalinyarada yararkaa soo abuuraya inaan taageerno si berita ay dadkan kale u bedelaan. Marka waa mahadsantihiin, waxaan isku ognahay guul. Haddana waxaa mar labaad u yeeri doonaa weli seere aad yaa socoto. Naadiyada heerka koowaad ee dalkeennii laacibiin badan baa soo martay oo aan la koobi karin. Marka haddana waxaad kolley dhalinyarada badana waxaa laga yaabaa ayaga odayaasha qaarkood markii ah walaa odaygaas laacib waa inay dhahaan walaa odaygaas khatar waaye, laakiin odayga inuu oday balaahan yahay wax soo sameeyo seere aad soo dhiilu yaataa lama oga. Haddana marka waxaan bari doonaa caawa Cabdifitaax Faarax oo dadka aad ay u yaqaanaan. Cabdifitaax Qaylo, Cabdifitaax Qaylo, kusoo dhawaa mikrofoonka. Okay, asalaamu calaykum. Horta waxaan sheegi lahayn ba waa la sheegay,
ninka odaga horta oday ugu waa dhalinyar aanahay weli xaaladu waa weli waxa waaye wallahi aadan ugu faraxsannahay arrintan aad qabateen especially cali seedow fu-aad waa idiin hambalyeynayaa raggii meeshaan soo qabanqaabiyey gabadheenna walaasheen sidoo kale sawir qaadaha ah waa ku mahadcelinayaa waxa waaye annaga muhiimadda waxa waaye annaga maadaama aan odayaasha hore brownig soo dheeli jirinahay browniga waxa waaye qofka markuu yaryahay u dhallinyaro yahay waxyaalo badan oo uu ka reebayaa jiro sida balooddoo kale dayaalsuuqnimadoo kale hadda inteenaan waxaa laga yaabaa inaan nin aan isku qabiil qabiilkaoo kale xataa qabiilka uu ka reebaa marka waxaan idin leeyahay dhallinyaradiina ciyaartooyda oo hadda generationkan cusub ah reemudugu waxay yidhahdeen waari maysid war ha kaa haro marka annaga hadda odayaashii dheeli jiray oo soomaaliya oo banooniga soo dheeli jiraanahay still like waxaan jecelnaha inaan adinkiida aragno maadaama aad generationka soo socda tihiin adinkana inuu war idinka haro oo ciyaalkiina sida annaga aan ugu faraxsannahay weli aan afkaan ka hadloona lugtu waa dhammaataa hadda saasoo kale inaad samaysaan waana ku mahadsan tihiin saa noo soo dhaweysen aniga odagaas kale hadalkiina intaas ku egyahay haa intaana loo gudbin true story weli odayga waxbaa baan celcelinaynaa haddii aan sii dayno dadka qosol iyo waxbay bilaabayan marka xoogaa horta caawa dad baa safar nooga yimid oo nooga soo safray ilaa iyo Minneapolis aan dhihin Minnesota St. Cloud labada kooxood ee kasoo qayb gasha halkan waxaa ka mid ah Aldi iyo Gargaar halkaana kulley waxaan hambali uga diraynaa fanaankeeni weynaa Dalmar ahaa oo ila soo xiriiray oo dee kooxda wata Aldi iyo Xasan Gooda oo nina saaxiibinahay Somali Midi Football gudoomiyaha North America dhammaantood ayagana waxaan leenahay halkaas ka salaamitiin laba dhallinyaradan ay ka socdaan marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa microfoneka oo ah international spring camp last year St. Cloud waxay timid semifinalkii bay timid main baa ka qaatay coachkii sanadkaas hogaaminayay oo haddana kooxda Gargaar wato ayaa caawa nala joogo coach Yaxye kusoo dhawo microfoneka ani kolay war badan mahay marka insha allah kolay last year koobka si fiican u socday and last year waxaa marka ugu horeysay St. Cloud team ka imaaday oo imaaday and koobkan marka insha allah this year nayna sidii last year ka fiicanna sameynaa rabnaa and wa enjoy gareynay aad iyo aad coming here so kojahay masha Allah thanks iyo cabtaax qeylo oo isaga dambeeyay meesha haddana waxaan ugu yeeraya the legend Soomaalida itqaan dadkaad waxay u barteen ba magacayb ula baxeen true story hadda dacaa isweydii aniga Cali ah magaciisa labaad hataa ma sheekirin wallahi 1988 my 2008 ma 1998 probably ba allahno guu imid ama marka Afrika imid ilaa haddana waa aqaan mataan ma dhaafin karo marka mataan Cabdirasaaq Cabdullaahi Cali oo ku magacdheer mataan adinkana true story aad u baxday waa magaca kale mataan ku soo dhawow legendkeeni ama sportsmanka ah oo media oo wax walba qaabilsana ku soo dhawow maasha Allah Cali Seedow aad u mahadsanta runtii wax badan aan imaaday Ohio waxaan imaadaa maataqaana April marka la qabanayo cayaaraha barnaamijkan barnaamij cusub waaye Cali Seedow haddii laba qof sports ay aruuriso waxaan ku tala jiraa inaan imaado taariikhdeedan haddaa inii sheego hadda ka hor internetka ku aragteen ninka ugu horreeyey oo ceelbuur banooni geeyaa waa true story banooniga waxaa la dhihi jiray goomaduur abu curba xataa ma ahayn soo ma gaarin adinka waa banooni asaga dhanba male meel aareo looga shubo dhulka haddaa ku dhufi iska boodaya
waxaan sameeynaa marka meesha waxaan tagi jiray iskuulka ku yaala barxada ku taalay dadka dribbling ma yaqaaniin 20 qof aan macnaha dribbling garanaya way soo raacay oo u gambiray tobana dhacayso maalintii waxa uu cunuga dadku lahayd walaal xira banoona ku leen jiray dadka marka ayna hooyo waxa waaye Cali Seyd uu soo sheegay raalana islaahin maalintii soo wacay tan hadda waa hordhici macnaha waa qori turki laakiin xafladda weyn insha Allah anoo diyaar ah inaan doona waxaan kaloo inii sheegayaa macnaha Soomaali hadda dhibaato ka jirto dhalinyaradan aan xasuusnaa dhalinyarada badankeena wax laga yaabaa Soomaali inaan la soconin dhibaatooyada koona haysta laba anuu laba cadaw baan arkaa dadku waxay u malaan dadka waxa qarxinaya waxa ka daran social media number 1 number 2 waa qabiilka dad badan waxa jira social media waxyaalo qalada galiyo ama qabiil caynaayo ama ayagu caynaayo ama waxyaalo fool xun galiyo qabla dumar waxaan arkay xataa ninkooda wax ka sheegayo dhahayo waa arti aad inkuba ninka ma qarsana marka run ahaantii awishin social media ama internetka Soomaalida laga wad xiri laha number 1 waa cadawga na haysta waxa kale oo jira for example waxa ka dhacda adlaana dad badan baa wax ugu yaraan meelo shir lagu qabanayo ama qabiil ku socdo ama gobolays ku socdo maalintii wuxuu turistar aan sheegay nin baa ii yimid anoo iska jooga Jubaland baa la xusay dadka dhan qabiil waxa wada dhasheen anaa ciyaal xamar ahay qabiil kaan ahayn waxaan ku ogaaday Saudi Arabia 1978 ka markaa tagay waligaa hooyadeena anoo yaray dhimata qabiil la ima sheegin aabbayna wax iska nis ka shaqaysta laakiin meeshan ka soo jooday dadkayga waa aqaana nin baa ii yimid xoyrna talbaan nahay 2000 dollar aan ku siinayaa nin baa imaanay wasiir kale anay asaga gacan bay naga gaartay I'm not for sale laakiin haddii tahay banooni tahay waa tagi laha marka waxaan idin sheegayo kaleeto intaan joogo gelin dhalinyaradeena macnaha inta ku dhalatay ama ku kortay waa ka nadiifsan yihiin dadka waxa waddanka qaribaayana to be honest waa dadkeena qurbaha jooga Soomaali hadda tagtid nool ba survival ku jira hunguru raadinaya nin muufidiisa maraq ugu jira oo lacag haysta ayaa qabiilka isticmaalo qabiilka naftiisana wuxuu ku sheegayaa magaalada Adlaana degana Douglas Field meel ilaadan degana qarkin waa aragtay anoo maaleya 50 miles magaalada Soomaalida u jirtaa ayaalkayga meesha ku dhashan meeshaana iskoolaadkeeda aad u fiicna nin baa maalin ii yimid baabuur baa laynka ka baxay macnaha tagaasi baan lahaa nin baa ii yimid wuxuu igu yiri niyahow waxaan rabaa gaarigaas inaa isiisid ninka isku cid baan nahay laakiin ma aqaan aniga niman bay usoo watay waxaynay hotel baan nahay gaariga waxaanay u dhageysay tolmani been ay sheegaysaa hadda ilmahayga mid ka mid ah magacooda sheegtay wallahi gaarigaan firiyan kugu siinayaa ninka wuxuu igu yiri warni ilmaha koran kala socdaa hadduu ideel hal cunuga aan dhalay magacisa sheegi lahaa gaariga waa siin lahaa marka qabiilka waa la isku siraa anigu waanin baan siinayaa maalinta u baahan tahay wax wallahi saaxiibkaaga ama ninka xidid tihiin ama dariskaaga wax ku siinaya marka taas halkaas oo ka baxaya waxa dhacday maalintii weeyta magaalada Burco aad baan joog uga sameeyaa nin magaalada Burco ka yimid waa laga yaabaa dad Burco ka yimid inuu ku jiraan oo ayaa wuxuu tagay daabshiil baa wuxuu ka sameystay hotel weyn Hargeysa oo 6 dabaq waa true story mid Burco ka yimid oo dheer 7 foot baa soo galay meesha elevator buu leeyahay waa elevatorka ugu horeeyay hotel leh daabshiil baa sameystay ninka bakoorad buu wataa wuxuu rabaa dabaq 3 inta ka bakooradii buu ku muday magaadkii mid yar oo nuur dheer wax isku yihiin oo barbare ka yimid nuur warsamo ka taqaan oo ilka gududan oo gaaban baa soo galay kana waa 7 foot ninkaan bakoorada wata wuxuu rabay dabaq 4 inuu riixdo kii bakoorada halka ka galiyo waraabaa nacla ku yaal baalka anaga wadanay faraha ka qaad waa true story hadda daabshiil uu sameeyay qof loo qoray nin baa ilaahay ka rsaaqay meesha dadka saara baalka marka waxa kaloo jiraa saaxiibna maalin dhaweyd
فلانتان كم هو اللي بيركور موها وترى صور الإعلان كذا شلون يصوع ما ساهم له سدح سنو جوا ودنك لا حاس كيس وحيت أريه ما أنت وحيت ما الله صوتها حيت وير ما أنت أريه فلانتان وحيت فلانتان هو يير ما كنت ما لنت جعلك هو جعلك عشان كيس وحيت ما لك سأقول جعل هاريك marka umadeena waa mushaakil way dhaqankaaga laga ma tago valentine maxaa ku geystay ninkola saaxibna professor way jaamacad u dhiga wuxuu ka dhiga louisiana naag hadaan u qabay waa true story noy ninkan waliga isku kala saarayn naagtan waa yimaada ninka mar guriga yimaada waa iska xaraaqsan yahay isku dhaqan ma ahan naagtu waxay tiri dhigayso saaxibada soo way waa qoslaya saaxibada ga jacasho waxaad hadii haaskayga taa saaxibadeena goonu waa maalinta buu xanaaq laga soo yiri lixdan sano jira yara ahabna basin aabay hooyada dhahay I love you waruu waa naagta waxay ku leedahay maxay taas ugu dhacbiyeen ma nabay dhaqankeena waay waxaan waa fake I love you daniel isku dhigay laakin niyada nool baxaas ka silmis waa jacayl yahay marka waxaan ii sheegayaa waxyaalo badan oo dhaqanka ka baxsan jira waxa kala dhacday wax ka yimid minnesota ma jiro غروب كان اكيد بها لما كان خبر بها انت غريا سان كلاود يكلي غري انه هو جوغي الى 200000 400000 مرايان زاوت محامي تقنا لما كان خبر بها بابور عصب كتان جيرده وحي غلنا مال براور اسلامي وحي تغين او جيفا غروغدي قلكو او تغين غريو دن فرسيل با لو قره waa galo jir mid kale oo qabri bay ah ka yimid waa maalada weeyta blizzard xun baa ka dhacay Minnesota -40 -50 mid baa yimid cusub golofyo loo soo galiyay warade waa oo gacni baa ay koge saaxiibka golofyadii maruu gashtay maalinta mu golofyo iska tuuray waxa dhacay leer taa cuntada bisii kale u dhadhamaysa kula waa true story golofyadu ku qoraa walla ka ma abgaysay baad aan wax dhaafay male ko qaraabada ko qaraabada faadi qaraabiyino waad ba qari saaxibke ko qaraabada inoo wuxuu ka yimid digjiga waartay Soomaalida hargeysu yimaada ninkan xoolay waxbu kataa hadhow dukaamada tagaya cuntay wax isbu gadanaya wadiib aadaya ninkan waa businessman every week waa yimaada na gabar macnaha shidan ma ninkan aragtay gabar waxa istirinay ninkan lacag u leeyahay ninkan waa single gabadha ku dhacday ninki ila ninkan badaw waa gabadha markay ku dhacday ninki waxa waayo gabadhu uu gursaday dhowr sano ka baxay saddex maalmood u dhashay ninki gabadhan gabar iska reer magaal ah ninki wuxuu yiri naagta waa furaya Soomaalida waa taa aad gabadhu ay fiican tahay cid ka celinays ninka waxa la yiraahdaa gabadhu waxa ku furaysa saddex arrin baan ku furay waxa la qarinaa askeer maxay taaleed koob kula amaran guriga soo galo ugu soo ordaa xabiib xabiib ay tiraada war aniga xabiib xabiib la meelade war sama dheer la yiraahdo kula waa true story markii labaad waxa ay kulaada mar la marka cuntada soo dhigto qaadi yar bay daf soo siidinaysa sugumaysa hambadeeda haye tasdaxad taamin ka marka xajoonayno gacan bay daf kula soo leedaa kula sugu meesha ana iska godlana kula ana waa nin badaw wax ka waray ilaa uu dhashay waa ajir ko kale to wa inoo inta ka dhacday Columbus last week last week aad aad qeyla adeerkis weeno waa 614 adiga shaqo ka soo baxay 2 o'clock adiga waa waraas ku shaqeeya hooga garaaban oo ku guray waa nin 70 hooga jir askari qabtay Soomaalida waa arta dad askar arto anay ugu dhacday shaqada soo galay ni sheegaya askari haday gaas soo istaago waska khalaysa askarta Soomaalida dadka abuse garan jirtaa Mareykan u maleysa adiga waa gariir askariga waxa arkay ninkaana waxa la yiri hal ku soo caleer maxaa nin 70 san jir oo waraas soo tubay allagu ma ku socon karo adiga dhaadheer wax u dhahay
adigu aan yiri farteeda raac waa arday markii DUI ninka lagu qabanayo farta raac leedahay markaa ina farta raacdo ma ahan waan aan dhaaka raacda adiga farta ninku baqayno dharbaaxo saan u raaca adiga afartigida loo dhiibano waa cabsin yaa la yiri adigu afartigida waana la xir adoo wacay islaantii gabdhihii waa yaabeen war adiga mar DUI war ninkan DUI ma ahan la yiri ma taqaana waa nin iska wararsan mashaakil baa ka dhacay marka waxa waaye ma islaanta maartay oo media dhahaysa waa la raacdaystay askar raacdaystay maartay inuu islaanta sheekada waa haddii ana persuasion walaa aniga ku dhacday Virginia jooga marka social media waxyaalo badan aniga aan sheegay oo waxaan ku arkaa niman joogeyga sameynaya hadda waa ma sheego waa igu waa la hadlaa islaanta galmudugu ka timidno forso waa true story waay forso ma yaro waay ah booliska ugu shatay su'aal raadaysta inuu islaanta waa forso baysad warka aad iyo aad u mahadsantiin ma la horo to baabuur gatay waa true story nahay baabuurka 200 ku dal ku bixi adiga Morris iyo Cleveland ma dhaafo ninkaan dhalinyaro barafuuni balaas ma marsha qoray waxa arkay gaaska uraa qoray ma hada ariga gaaska ka dhamaado kula geedo lordaya qoray ma taqaan qoray New York ma han ayaal si kala salaahay inoo ninkaan qoray wuxuu ka shaqeyn jiray maqaayad oo Charlotte ku taalo maay wuxuu ka shaqeyn jiray meel warehouse adiga qoray waa soo aan arayay ma taano eebow ma meeshaan aan ka shaqeeyaa kula islaama burburin oo Mareykan madow aan meesha ka shaqeeyay assembly-ga baaka soo maray sticker aan ku dhijay asa riix shaqo qabow qoray ingiriis fiican ma yaqaan maal dambeeto meesha busa ka dhacay naag qoray waa hindisano balasi waa leer adiga dana waxa balas fi aliyir maalintii labaad naagti madowbada handistay qoor balas inuu yahay raba malaasay uu ku leeyahay ilaa shaqarno malaasay naagta wadar dis african ga is safari adiga ingiriiska u gooyno adragu qoor aa way gidid oo shardi kuma galayaan subax hada diidu uga diiday ayaan u galayaa garaajiska fadhiya ana fiiri Cleveland marka marisid si fi asta ina isa baawr Toyota Camry ya la fiiri gaariga qoro waa meesho gite marka erayo ashaakada inta badan insha Allah marka ciyaaraha la qabanay in dhigaaya aad iyo aad u mahsanayn Cali Seedow iyo Faad ina ashaaga kale in sheega true story waa tan waa hela saaka soo dhacay oday bari ka yimid islaan galmudu ka yimid as qabno adiga marka adiga nin iska miskiin oo wadaad waa dadkan bari ka yimaada walaalada bariga shisha waa dadka yimaada xogaa dad wadaada oo diisna iska gabadiin adiga islaanta waa dhibt adiga marka duceysta marka salaadtu kada waa duceysta meel gaariyo taga ilaah rabbiyow midan mid ka fiican oo khair qabta isii wiraada adiga maalinta meeto asoo duceysa ilaah burku yiri islaanta soo agistaagtay umar madhi kara moqta ilaahay oo arintu saas ku ogeyra noo aato kula ilaahay adiga baan ma leysa walaal Cali Seedow markii oo shaqada qaranka 1977 ka high school ka bax iskoola Banaadir bari ayaa lagu qoray adiga maxay mahajir leeyahay adiga gudoonka waxbarashada haystay bas xamar marka bari marka lagu qoray magaalada yar la geeyay qardhaagteeda inoo hay dadka qofka ugu dheerba waa 4 feet waa weligaa yaalay nolosheeda dadka oo West Africa degan oo big miskaliyada amal waa ani markaan tagay waxay ku leen wardijaal cawr baa yimid inaa kaaga tan aniga weerashan iska dhigano war waa kaas waana guraaran yahay waa sidoo waa true story ninka durtoorka wuxuu ugu qoray af Soomaali suugaan baleeda af Soomaaliga gan aniga xamar askaha waabaska waa ugu qoslayaan gabay waxa jir marka uu raag uga astiriyay oo ciyaalka dadka ee dadka soo maray maalaha waqtigaas oo calaacala oo islaantii saabaha la cunaya libaaxa ka cunay oo da gabay u tiriyay waa gabay aad fiican u aha
ولاي حالة كلها ذي ميا ريو جمي وين كل جي أرداء جمي اللي يوكلي نمو على علايا أنا أرداء وشرحها يا هذا جي كاسماي دي سي أساسا اللي بها قررنا صدنا أنا لا ولا يو قصلا يا ما قال ذلوا على المعلن دانا أنا لك أنا ما ترى سوري معل أنا ما له صعدة بوف ساي قلعي لا بد غفر شكل سنة سبعة وحوم حسابه أنا جي هلا يا yar marka yar rabriyan aan isku qalahay yar ka waxaan dadkan dad fiican waa baranaysa iska joog bas adiga wallahi ma laan baawra soo raa gudoomiye maxamed xaj jamal min warbaahinta oo noqon maari ilma agoro kariya bambeena waxa agoro in ma jiro kaasa balaara lagu qorno kaasa balaara kaabo taqanino kaabanka waxa waa kaabo taqanin abdushukr walaakis ha no baalu chandigaayno odaga baalu ju ku dhaca 50 no walii ninka qaraabood waa naani faafansi odaga waa amal la wakil karaa amal isaga ninka sheegaya laakiin yaa internet kale gelin ma ma iska dhaaf saaxiib ka wayno ya soo soo waa loo bana hoy أعملوا حضارة المرة أركا هذه هذا ما سنتين وشيكوين بضنا وحاجرة أنا صاحب صاحب بانا مركا إن شاء الله وانو أبريل مركا مركا عيارها لديك Thank you I want to thank everybody for coming we have a friend of mine Don Tavis but I just call him Don he's the president of the Democrat Dom, please come over here and say a few words. Thank you. Good evening, everybody. I'm gonna do that one more time. Good evening, everybody. That's what's up. That's what's up. My name is Dontavious Gerald. Just wanted to offer my support to Ali and the rest of his team for really putting on this amazing program. How many of you all are actually going to be in it? Like, raise your hand real high. All right, cool. And isn't there like a prize at the end? Isn't there like a check? No, so, there's no money. There's no money yet. But we can start that. All right, so check it. I'm gonna donate $250 to whoever wins, right, as part of, now y'all can clap that up, it's $250. You know, I have to say this, you know, I'm one of the leaders for a new initiative that we're doing here in the city called the Columbus African Council. And it really is an opportunity to blend and merge and talk to all the diverse African communities that exist here in the city. And to be quite frank, you know, there should be more African Americans in this space too, right? Because I know we play football, right? And the opportunities for us to kind of work together collaboratively is always the future of what Columbus should be. And so I'm really excited to donate, provide my support to Ali and the team, and that actually to all of you. You know, this work is just one step, right? Making sure that we have opportunities for our young people, that y'all can get, you know, recognition for y'all skill set and your talents. But beyond that is an opportunity for us to really develop a community, right? And I'm just excited to be a part of that process with each and every one of you. So I'm on behalf of the Columbus African Council and all the organizations that I'm a part of, we're gonna give out a check. And I'm gonna be here every step of the way with you all. So thank you all again. Before we get to the drawing, I wanna call a few people here to thank for their support. Waxaan ku bilaabayaa markuu wareeso Drogba please soo dhow kamiya liban lama qalacu cali seedo endo captain kamiya dad kale waxaa jira naga maqan aan meeshan soo gaarin cawada burhaan muxuu ahaa ilka case oo soomaaliya ku maqan ka dad badanaa meeshaan naga qayb galay oo maaratay waa maloyera waa lagu wada dhan yahay marka drug say few things thank you so much oo maasantiin dhamaantiin inta kasoo qayb gashay aan mataan adigana waa maasantahay halaan naga qosol siisay thank you
Thank you. Drogba, arinti oo mataan de xalay ku sameeyso waa keen maamta ina ka sheegto meesha. Like Mohamed Qasoo. Thank you for watching, guys. Okay, waa isfahanay. Yeah, ma sha Allah horta dhamaan. Mataan legend, Ali Isaac waa naga qosol siisay. Haddana waxa meeshaan ugu yeedona elite coach. Coach Dadir kusoo dhaw halkaan. Welcome to the one of the Hawaii coaches Columbus West Side Kitchen. Ohio elite coach. Yeah, haddii la fadaalno kuma af maayo ka waramay. Af maayo ka sana. Wala kisto jukinki si og. Assalamu alaykum. Masha Allah. Salaam kadib waxaan wax weyn meesh kuma hayo waxaan sheegi rabaa nin walba in oo maana thanks for welcoming us. Last year waxa ku jirnay meesh adana anaa ku soo qayb galnay party markan labaad oo markii uu labaad anaga mission soo galayno oo waxay ila darad waxaan ku soo galnay superstars adana maga ii waa bedelnay haddii waxaan lagu yiraahdo so aan waxay elite. After that, and I don't got nothing else to say. Thanks very much, guys. Ha, rale hada. Waxa kulli dadka Mareykanka cabaar sheeg sheegay. Xogaa waa tilaabsanayna, bal tilaabdeena qaadina. Inkastoo hadda uu rajow more fit leera, more fit waan Soomaali magac ayaa laga dhixin. Moo xun ugu yimid hadda Kentucky socodkiisa laakiin markii hore Mareykan buu ku jiray certification. Kuma joogo nin degan maaha. Moofit kulay nutrition ku ka hadli doonaa. Wuxuuna ka yimid Europe, Holland. Mo, welcome to the stage. Asalaamu calaykum dhammaan waan islaamay. Magacayga Maxamed waaye Moofit barasho wanaagsan. Halna ki imaaday meeshaan vacation aan ku joogaa the few month and so far waa ka helay and farxanayn ii tahay inaan inta imaado inikana la kulmo and dhammaan kulligii waan islaamay coachajka and umada and odayaasha dhalinyarada dhammaan and kulligii waan wada islaamay and runta daan ii sheego aniga banooni shaqo kuma lihi laakiin any sport was support greya sababtoo ah waxa waaye ama banooni sameeya ama basketball ciyaar ama gym sameeya you know sports waaye runta daan ii sheego that's what I believe and waxaan rabaa inaan ii sheego waxyaabaha aan qabto anigu waxaan ahay coach fitness coach online coach and waxaana promote greya caafimaadka iyo healthy lifestyle-ka and sida ognahay culture-keena uma badnin waxyaabaha health lifestyle-ka and sports markii la dhahana waxaan u badanaa inta badan banooni and inkastoo hadda Soomaalida dhan aan soo wada fahannay and sports-ka special dhalinyarada Soomaaliya oo dhan ee hadda gym-kii kusoo wada bateen ee rabaa noloshooda inay wada bedelaan and wiilasha dhalinyaro ila la-eg keliya maaha and rag waaweyn oo kula tali lahaa and in caafimaadkooda ay ka taxadiraan sababtoo ah culture-keena markaan wada fiiriyo inta badan afartan hadduu gaar wuxuu isku malayaa oday weyn inuu yahay still will your why and laakiin waxaa ka xun noloshii caafimaadkiisa iyo wixiisa and sidaa ogtihiinna cuntadeena culture-keena waxay u badan tahay inta badan carbs markaan dhahno waa canjeerada baastada iyo bariiska that's it and protein wax sheegta waxaa soo galo and hilib kombatsano iyo cambuulada keliya haddaan fiiriyo cuntadeena way ku yartahay waxyaabaha vitamins kama cunno inta badan proteinkeenu wuu yar yahay waxaan kula talinahaa dhammaantiin inaa cuntadiina bedeshaan noloshiina bedeshaan sida heeraa u gaartaan habeenka xilli dambe in wax cunin waxaa laga yaabaa maanta haddaan baahano anaga ahaan culture-keena in saxan weyn oo bariis aan isku ridno meesha aad ka qaadan lahayd xabad moosa ama liin yar iska fiiqan lahayd runta haddaan kula taliyana haddii aad rabto noloshiina heer ka gaartid oo rabto cimri dheer waqtiga aad dhiman lahayd ilaahay wuu qoray laakiin aad ka taxadirtid waxaan kula talinaa cuntadiina inaa wada bedeshaan
sida heer ay u gaartaan sababtoo ah cuntada healthiga marka cuntada waa ka energy badan tahay marka junk food cuntid junk food wuxuu kugu sameynayaa adiga dhan uu ku dibirnayaa waa hurdoonaysaa isla markaas energy ma lihid laakiin cuntada healthiga maadana active tahay cuntada hurdada habeenka ciyo seexataan aid wixii ka dambeeya waxna cunin you guys waxyaabo badanaa jira fit family oo hadda inta aan soo koobi karin insha allah qofkii raba inaan wax badan ka soo insha allah way weydiin kartaan hadhow hadda waxaan rabaa inaan ku soo koobo farxada ii tahay inaan inta istaago a igu sharaftaa inaan inta imaado mahadsanidiin dhallinyaradu waxaan leeyahay oo koobkan isku diyaarisay hore u socda koobkan guuleysta hore u socda qaada koosashka dhan keep the good work dhammaan dadku waaweynna waan islaamay habi wanaagsan anyway haddeerna waxaan u gudbi doonaa qorituurka halkan waxaan ugu yeeri doonaa indo ama maxamed indo oo mad say utaqaan ama okiyale kusoo dhawo mikrofonkan horta igaraal noqda sorry guys horta marka meesha la soo istaago it's kind of scary waxaas dad mika kusoo egayaan it's really not that easy well thank you guys for all being here apparently we had a little problem with our projector so we can't really set it up on the wall so what we're going to do is Ibrahim has a laptop he has Ibrahim do you want to flip that over for a second show that everybody he has all the groups four groups five teams each total of 20 teams and as we all know the rules are very simple for example in group A Ohio Elite and SYL Eagles cannot be in the same group obviously two Ohio teams two home teams cannot and will not be in the same group. Just like Aldi of Minnesota and Girgar cannot be in the same group, and the list goes on. There are a couple of states where we have multiple teams coming from, like North Dakota, from Maine, Minnesota, Ohio. So they cannot be all in the same group. Either that makes a total of eight. And from this pile right here, a lot of these teams are newcomers, meaning it's their first year here, and they'll be randomly seeded based on their potential groups. So for example, there are multiple teams here that came from different states. Two of the same state will make sure that they don't end up in the same group. And I will potentially call people up one at a time to help me out with that. And for the first example, for the first team that will be pulled out of the group, I will call Fuad to help me out with the first team. So what he'll do is simple. Grab an egg from this bowl, reveal that to the teams, reveal that to the audience. One more time. First team is the champions from 2018, Portland, Maine. First team out of the hat, Portland, Maine champions. So what Fuad will do, don't put that back, put that on the side, grab a group from this right here. So the potential for Maine is four groups, A, B, and C, and D. They'll be placed. Group A. Portland, Maine will be representing Group A. So for future reference, what we have to make sure is Lewiston Stars of Maine cannot feature in Group A. So that automatically rules out Lewiston Stars falling in that group. Thank you, Fuad. Drogba, would you please come up here next? So as we all see, this pile has three more teams, and each team will be seeded accordingly. So pick from this egg. Reveal that to everybody, please. All right. Second team out of the hat is SB United. SB United from Milwaukee, Wisconsin. All right. Put that on the side. And then group pick from this bowl right here. No, put that on the Giska. SB United from Wisconsin, as you guys see, will be Group C. SB United of Wisconsin will be in Group C. So that eliminates the option for Green Bay, Wisconsin to feature in Group C. So that automatically rules that option out. Matan, would you please get up here? Third team out of the hat is SYL Eagles of Ohio. SYL Eagles.
So the options for Eagles is what? B and D? Yeah. All right. Can guess guys kadik internet kala soba. So the options are B and D. Eagles falls in group B. Show that the katos. Eagles is in group B. All right, thank you. So the last option out of the hat is my haskadaska. So the last option had that written also sar and kogudan beya. The last option, so the last team in the group who will automatically fall in group D will be LD of Minnesota. LD of St. Cloud, Minnesota will fall in group D. We have some of the LD players here tonight, so all right, thank you. So as we all know, the teams are seated. A is Portland, Maine. Correct me if I'm wrong, Ibrahim. B is SYL Eagles. C is SB United. SB United. SB United of Milwaukee, Wisconsin. Group D is LD of Minnesota. And this automatically rules them out. So I will call the next person in line is Kalo. Please welcome up here. And the next four will be seated. That automatically rules out Group B. Ohio Elite cannot fall in Group B because of SYL Eagles. Right, Ibrahim? Group B? All right, Hafer. Nah. All right, FIFA Stars, Utica, New York. FIFA Stars, Utica, New York. FIFA can fall in any group. FIFA can fall in any group. FIFA Stars can fall in any group. They have no limitations to where they can fall in. FIFA is in group A. FIFA Stars of New York is in group A with Portland, Maine. Thank you, sir. Portland, Maine. Next person in line is Hassan Gano. Please welcome up here. Okay. All right. Girgar, Minnesota. Girgar, Minnesota. Girgar has only three options. They have limitations because of LD in Group D. So the options they have is Group A, B, or C. They cannot fall in Group D with LD of Minnesota. Intimate Kalaba. Girgar is in Group B. Girgar, Minnesota is in Group B with SYL Eagles. Right, Brian? Girgar, Minnesota with SYL Eagles is in Group B. Thank you. All right. Muhammad Squarehead, please come up here, sir. I'm not going to have that like you. Grab one from this. So there are two options remaining. Ohio Elite cannot fall in Group B. Ohio Elite cannot fall. Ohio Elite. Ohio Elite. All right, Ohio Elite. Coach Dadir, pick one from here. So the options for Ohio Elite are Group A and B, Group A and C, I believe. Okay. Group C. Ohio Elite is in Group C. Who's the group leader for Ohio Elite? SB United, Wisconsin, falls in the same group as Ohio Elite. And Liban, please come up here. So the last team in this is Green Bay, Wisconsin. Green Bay, Wisconsin will automatically fall in Group D? Yep. Green Bay, Wisconsin is automatically in Group D. Thank you. So the first eight teams are seated. Portland, Maine with Ibrahim, do you want to recap that for me, please? Portland, Maine in Group A. Group leaders are Portland, Maine, as well as Eagles, and B, United, LD, Minnesota.
Okay. Thank you. So eight teams are seated. We've got, so this right here, we've got to be careful because there's 12 teams in here. That makes it 20. And these are the 12 options where they can fall in. There are a couple of teams in here that cannot be in certain groups. For example, Young Stars cannot fall in a group with Ohio Elite and SYL Eagles. So that their options are pretty limited. They only got two options, two groups that, you know, they can only fall in. There are Dayah, FC Dayah of North Dakota, and Fargo Stars of North Dakota. They cannot fall in the same group. Just like Lewiston Stars, they cannot fall in Group A with Portland. So we just got to be careful of, you know, the limitations they're on. Next person in line is Mohammed Mahad. Please come up here. Mohammed Mahad. All right, first team from our neighbor, Kentucky, Mednimo KY. Mednimo KY. Mednimo has no limitation right now. They can fall in any group. Mednimo can fall in any group right now. Intimate Kalaba. So as you all know, there's a second team from Kentucky, Banadir. Mednimo is in Group B with SYL Eagles and Girgar, Mednimo FC of Kentucky falls in Group B. That's why Eagles and Girgar? All right. Thank you, sir. Next person in line who I'm going to call up is Don. Don, will you please come up to the stage? So your options are pick an egg from this bowl, reveal that to the audience. And would you please read out the name in the egg. Banadir of Kentucky. So Banadir of Kentucky cannot fall in Group B with Mednimo. Banadir of Kentucky cannot fall in Group B with Mednimo. Group C. Banadir of Kentucky falls in Group C. Thank you so much for your help. You. Put that aside. And next person in line is Abdel Fattah Sule. Abdel Fattah, please come up here. Intimate Kalaba, again. Alkam Kalaba. And then reveal that to everybody, please. FC Dayah of North Dakota. FC Dayah can fall in any of the potential groups right now. So Kage Skadik, Intamit Kalaba. Potential for FC Dayah is they could land in any group possible. They're landing in Group D. FC Dayah is in Group D. Mustafa, please come up to the stage. Mustafa, you're next in line. Jilani, yeah, Sufgane. Sufgane, come on. Maga ila elna soma. Maga ila elna soma. Amrka naska amsa. Mugu ili amrka la. Mogisha. Inta mid kalam bah. Ya hadu bna kulu gudi la amrka kumajir oral no. All right. CEMCY Toronto. So Toronto can fall in any group. Team Toronto can fall in any group possible. Team Toronto can fall in any group. They have no limitations this year at least. Group B. Toronto is in Group B with SEMCY Toronto. So they're in the same group with SYL Eagles, Girgar of Ohio, SYL Eagles, Girgar of Minnesota, Mednimo of Kentucky. So next person in line is Koshin and Jelani. Would you please come up here? Koshin and Jelani. All right.
كان انت كلام حاجة دوت كافية دوت كوجيسة دوت كوجيسة reveal that to them. All right, Young Stars of Ohio. So this is where it gets tricky. Young Stars of Ohio, Ibrahim, cannot fall in Group B, right? Group B or D? Group B or C? They cannot fall in Group B or C. So their only options is either A or B, right? All right, so A or D, right? All right, put that on the side. So the potential for them is they've fallen in Group C, so we'll put that on the side. Can Kurali? Guess Kadig. Can Kurali? Kurali, make Kurali. Good Kurali. Guess Kadig Mark. Potential Mitkala Sokawa. Guess Kadig, huh? Skuher Kas, Kas Kuher, Kas Kuher. So the potential is to make sure that they don't fall in those two groups with the higher teams, which is going to be a tricky one. Ibrahim, can they fall in Group D? Yeah. They can fall in Group D, okay. Young Stars of Ohio can fall in Group D, and they'll be in Group D with LD Green Bay. LD Green Bay and Young Stars of Ohio. Thank you, sir. All right. Next person in line is Coach Cedo. I will call up Coach Cedo himself. So, can we talk about? Hey. Let Coach Cedo. Take. Make sure everybody. So Benadir Illinois, Coach Kafa. Coach Kafa's team. Coach Inter Mitkalaba. Coach Kafa's team, Chicago, is the only representative, so they can fall in any group. They can fall in any group possible. D. They fell in Group D. Chicago, Illinois is in Group D. Thank you, sir. So the five teams in Group D are? Group D cannot, okay, no more representatives. Chicago, all right. So next person in line that I'm going to call for is Ali. Ali, please come up here. And Abdelkader Igai, please come up here. So grab one from here. And then reveal that to the people. So Global Nashville, Tennessee. Global Nashville, Tennessee. They can fall in any group. Put that on the side. Tennessee is the only representative from the state of Tennessee, so. Abdelkader Igai, please come up here, sir. Group B, Tennessee is in Group B. Tennessee is in Group B. Abdelkader Igai, please come up here. Group B and D are complete. All right. Intimate Kalaba. Nuno, please come up here. Nuno, Soka, Soka. All right, San Diego, California. San Diego. Somali United of San Diego, California. They can fall in any group. Saga Kalaba. Group C. San Diego, California falls in Group C. Somali United of San Diego. Nuna and Ahmed Yere, please come up here. Nuna and Ahmed Yere, please come up here. All right, Intimate Kalaba. Cedar Stars of Minnesota. So Cedar is going to be another complicated one because they cannot fall. D is already completed, so that makes it easy. So B and D in commitment, they cannot fall in either one of them, right?
see the Stars of Minnesota. So the only options they have is C and A, right? C and A? And there are no Minnesota teams in C and A? No. All right. Group A, Cedar Stars of Minnesota in Group A. Cedar Stars of Minnesota in Group A. Thank you. انت متكلم بقى. عايز كده فور. ممكن تسمعك. All right, Lewiston Stars of Maine. Ibrahim, Portland, Group A, is that full? Group A is not, right? It's a Maine team, so Maine. All right, so automatically, Maine falls in Group C. Lewiston Stars of Maine falls in Group C due to the fact that there are only two groups open. There are only two groups open, and Group A is has Portland, Maine. Yeah? Come up behind, like, well, already group. All right, next person I'm going to call is Aliko. Aliko, please come up here. Aliko, come up here. And Liban, Alaska, please come up here next. Aliko, pick a team from here. Okay, Boston, Massachusetts. Boston can only fall in one group, right, Ibrahim? Or two groups right now. Okay. Boston falls in Group A. Can't talk about Boston automatically falls in Group A. Okay. For her. That goes really like it. They automatically fall in Group A, so. Fargo Stars. Fargo Stars of North Dakota. Again, Fargo Stars will fall in Group A. Right, Ibrahim? And as a recap of the groups that we have, ladies and gentlemen, here, scroll down for a second, please. Group A. Automatically, Group A has Portland, Maine, FIFA Stars of New York, Cedar Stars of Minnesota, Boston, Massachusetts, Fargo Stars in North Dakota. Group B includes home teams of SOL Eagles, Grigar of Minnesota, Minimo of Kentucky, CMCY of Toronto, and Global Nashville, Tennessee. Group C includes SB United of Wisconsin, Ohio Elite of Ohio, Banadir of Kentucky, Somali United of San Diego, California, and Lewiston Stars in Maine. Group D has Aldi of Minnesota, Green Bay of Wisconsin, FC Dayah, North Dakota, Young Stars of Ohio, and finally, Chicago, Illinois.